guddiga commissionka qaranka ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliland ayaa kormeer hawleed ku yimid deegaanka degmada Boorama ee gobolka Awdal waxana ujeedada socdaalkoodu ahaa u kuurgelida xaaladda nololeed ee dadka ku jira xabsiga magaalada Boorama bukaanada kala duwan ee yaala isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo qaabka ay u shaqeeyaan garsoorka gobolka Awdal waxana muddadii ay kormeerkaasi ku guda jireen ay warbixin ka dhageysteen mas'uuliyiinta kala duwan ee laamaha si dawladda ee ka hawlgala gobolka Awdal waxana ugu horeyntii warbixin siiyay taliyaha jeelka magaalada Boorama Gaashaanle Saciid Ceenaan waxana uu ka waramay xabiista ku jira jeelka magaalada Boorama iyo noloshoodu sida ay tahay iyo baahiyaha jira halkan joognaa waxa weeyaan jeelkii dhexe ee gobolka Awdal Boorama saaka waxa nagu soo booqday gudoomiye ku xigeenkii commissionka qaranka qulaysanka in Yuusuf Cabdi Aadan iyo xubno uu hoggaaminayo aad baan ugu soo dhowaynay jeelka wayna arkeen qayb kasto ka mid ah jeelka si fiican bayna runtii meel kasta u soo booqdeen aad baan ugu mahadcelinayaa waana ku soo dhoweeyey halkan waxaanu maanta aanu ku joognaa ama aanu joognay gobolka Awdal labada cisho u dambeeyey annagoo ah tim wafdi ka socda commissionka xuquuqul aadamaha qaranka oo hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka commissionka xuquuqul aadamaha qaranka safarkaas oo ujeedadiisu ahayd kormeer u koorgal iyo indhaindhayn xaaladda xuquuqul aadamaha ee gobolka sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka ee Soomaaliland Yuusuf Cabdi Aadan gobolka Awdal gaar ahaan joogna xabsigii dhexe runtii mahadda Ilaahay kiiso kow waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama Gaashaanle dhexe Saciid Xuseen oo runtii si fiican oo bilgeleh noo qaabilay hawshii aan u soconayna si fiican runtii nooga warbixiyey runtii hawshii aan u soconay waxa weeye kormeer guud oo aanu muxuu ahaa gobolada commissionku uu sanadkiiba hal mar ugu baxo si loo ogaado xaaladda guud ee xuquuqul insaanka guud ahaan waxaanu soo marnay xabsiyada waxaan soo marnaa runtii saldhigyada poliiska waxaan soo marnaa iyagoonaanu xaaladooda u kuurgala maxkamadaha dhammaan sektorka la yidhaahdo sektorka cadaaladda ayaan runtii ayaanu aad isha ugu haynaa gobolada iyo gobolka Marwada Jeexba runtii hawshan wax weeye waa hawl qaran oo runtii commissionku maadaama qarankii ugu xilsaaranyay hawsha qaran in la ogaado xaaladda guud ay ku sugan yihiin dadka maxaabiista ku jira goobahan soo marnay runtii waxa weeye magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Axmed aad baan ugu mahadcelinaa taliyaha gobolka Boorama ee xabsiga ujeedooyinkan u soconay laba ujeedoon bay ahaayeen ujeedo kormeer ah iyo ujeedo cilmi baarisa labadiiba si fiican bay nagu dhammaadeen aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaa maamulka gobolka wasaaradda waxbarashada wasaaradda molsa wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan cidii nagala shaqeysay cilmi baaristaan wadnay waa Afi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama.